araha xamar marayaa madaxaygu ku dul socdaa waxaa jooga wakiilkii toobi etoobiya oo loo yaqaanay libaaxa afrika waagaa ma la sanaawi uu joogayna run ahaantii ahayd quwadda ugu weyn geeskan africa waxba aan iskaga tirin karahaynin kenya iskaga tirin jirin soomaaliya teeduba cuslaysay jabuuti farta ugu yeedha sodan ay ka baqato sowd soodaan hadalkeedabada dowladda awooddaa leh oo uu joogo wakiilkeedii ayaa uu yidhi kaaraha xamar marayaa madaxayguu ku dul socdaa nimankii udub ahaa oo labo wasiiroo arrimaha dibadda iyo maaliyadda ay ka mid ahaayeen way ka faa'iidaysteen arrintiio way ka bitalaysgareeyeen itoobiyaankiibay u buunbuuniyeen <imitation> waxay yidhahdeen ninkani dowladda itoobiya ka soo horjeeda etobiya brotest nin la yidhaahdo inaad taqaaneen baa laga yaabaa docr takadha alamu oo wasiiru dawlaa arrimaha dibadda ahaa brotest buu inta siraayo ku sii socda london loo yeedhay ayaa layidhi waxaanu ka soo hor jeednaa hadalkaaad hargayso ka tidhi waxa uu hadalkaa u yidhi soomaalinimo ma u baqanahaynin halkanaad laga sheegay nidaamkii dowladdii uu ku jiray inaanu ka baqaynn runta u sheegi jiray soomaalinimada ayaa damaqday intii uu madaxweynaha ahaa marar dhowra ayaan runahaanti arimaha doorashooyinka ka wada shaqaynay laba kuniyo tobankii markuu madaxweynenimada ku guulaystay oo ama ha noqoto doorashooyinka dowladaha hoose oo anigu guddiga doorashada la shaqayn jiray ama ha noqoto nidaamka ururada iyo xisbiyada auotobankii markuu guuleystay wuxuu iska wareejiyey gudoomiyihii xisbiga iy hal teeram isagoo xaq u leh inuu mar labaad tartamo ayuu ka tanaasulay waxaanuu ku wareejiyey muuse biixi cabdi axmed siilaanya haddaba anigu intaan ka bartay ama intaan ka dhagaystay ama intaan jaamac yare iyo raggii yaqaano ka sheekaynaya kasoko buuggiisa uu ku qoray ka dhugtay mu ahayn siyaasi cudad leh waayo madaxweyneha xilka uu ku wareejiyey iyo taarikhda waagii asanam soo martay dad badani waa ka dheregsan yihiin haddana wuxuu gartay inuu xisbigiina ku wareejiyo madaxweyne nimadiina kala shaqeeye oo uu ku wareejiyo waxa uu ahaa madaxweynihii isku hayey gudoomiyihii asnm ee isku hayay jabhadii asnmoo shiish iyo khaakhba kala lahayd labada group ee ay u kala qaybsan yihiin ayaa la odhan jiray barnaamijka warqada blueprintka ee midnimada soomaaliya uu ka qoray oo ku qatomay heshiiskii asnm u s c iyo s b m ee magaalada balligubadleh ujeeddadiisu waxay ahayd in dowladnimo soomaaliyeed jabhaduhu markay guulaystaan kadib la yeegleelo laakiin wakhtiyo iyo duruufo kala duwan ayaa ayaa saamayn ku yeeshay wuxuuse ku dhiirraday in wada hadalladii la furo sida halkanba laga sheegay oo dib loo furo wadahadal dhaliya xal waara oo midho dhalah

koodii janawari oo heshiis macna leh run ahaantii diisembar uu ka dhacay jabuuti ayaa madaxweynuhu namarti qaaday xasan sheekh maxamuud uxuwarniman yaha hadaad ree waqooyi tihiin aqoonyahankii tihiin xildhibaanna tihiin isu taga oo balbluu brint iyo keena aragtidiinna midnimada soomaaliya maxay tahay xalka taad u aragtaan maxay tahay reserchkaah iyo cilmibaadhistaah weli waa ku guda jirnaayoo baaxadda ay leegay awgeed waaنu soo bandhigi doonaa had ilaa wa mahadسantin